أما مريكنك واحد كعطاء إنه ستة بنو قنصلي سومالي لانو أو يري ممبر في ستيتس أن سومالي لان سدوا كلينا الشغالها مريكنك تجي كران ودك سومالي لان أو نبدي هنا يعني كسر عديان سدوا كلو حي عديان إسا أو كأني كرتاين كالمة دي سومالي لوسو رانشري ستوا سي يو إس إيد كلاسوم بريم ما هاي هيدا يو إس ستيتس إنترناشونال ديفلوبمنت ريبورت كبير براي بيس فلسطيني aan basecase aanay muxuu ahaayay arintiisi hore xogtii uga soo saareen ayuu baaran la dhameystiray ama ciidamada Soomaaliland ee amniga loo sameeyo dhinaca amniga iska kaashado heshiiskaas waa inaga ogeyno muxuu ahaayay hordhac buu ahaa xilliban mubaarak xilleere oo kamid ah golaha baarlamaanka Soomaaliland oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in deeqihii caalamka uu ku taageeri jiray Soomaaliland ee loo soo marsiin jiray Soomaaliya hadda kadib loo soo marsiin doono hay'adda Mareykanka laga leeyahay ee USAID taas oo hadda kadib si toos ah u soo gaarsiin doonta deeqaha Soomaaliland sidoo kale wuxuu sheegay in Mareykanku si dadban u aqoonsan yahay Soomaaliland mar uu hadlayna wuxuu yiri saaka waxaan rabaa inaan muxuu ahaayo wax yar ka idhaahdo oo bishada uga iftiimiyo heerki dhawaan oo ansixiyay madaxweynaha Mareykanku ku saabsana qaabka ay Soomaaliland iyo Mareykanku wada shaqeynayaan oo qodobo kamid lagu soo daray heerka waxa ku cadaa muxuu ahaayay sidii in assessment ama report laga keeno deeqaha Soomaaliland ay ka hesho Soomaaliya loo soo raaciyo qaybta ay ka hesho cadadkeeda in la keeno muxuu ahaa ilaa bisha September sanadkan 2000 sanadka soo socda 2023 in report assessment la keeno assessment kaaso muxuu ahaa ku saabsan sidoo kale inay shaqaalaha Mareykanku tagi karaan wadanka Soomaaliland oo aan nabad yahayna inay ku soo cadeeyaan marka gudiyada arrimaha dibadda ee labada aqal sanadka iyo muxuu ahaa House of Representatives Foreign Relations ka iyo muxuu ahaa Foreign Affairs ka committee-ga ayuu muxuu ahaa amray madaxweynuhu xeerku cadeynaya inay muxuu ahaa iyagu la kaashanaya wasiirka difaaca in qiimeynta la soo sameeyo sidoo kale qiimeyntaasi waxa ka dhalanaya in capacity building ama muxuu ahaa tobar loo sameeyo security forces ama ciidamada Soomaaliland ee amniga loo sameeyo dhinaca amniga iska kaashado heshiiskaas waa inaga ogeyno muxuu ahaa hordhac buu ahaa mareeka koray u yimaadeen reportka berberay base Palestine base kaasanay muxuu ahaa arintiisi hore xogtii uga soo saareen ayuu baaran la dhameystiray marka arintaas waxay u keeni kartaa Soomaaliland ama Mareykanka waxa ku cadaa inuu si dadban u aqoonsaday Soomaaliland oo yiri member of states and Somaliland kala saaray maamul goboleedada iyo Soomaaliland oo maxay inaga si gaalayno maxay magaceena xusay marka waa iska aqoonsi dadban sidoo kale waxay cadeynaysaa ay u keenin kartaa in kaalmadii Soomaaliya loo soo raacin jiray si toosay USAID ka loo soo mariyo maxay hay'adda US States International Development oo USAID loo yaqaano in iyadana loo soo mariyo maxay waxay macaamuleeyna taas waxay noo keenin kartaa oo kale in foreign investment maadaama Mareykanka iyo Soomaaliland yimi wadamo badan amnigana uu hagaagsanaaday in muxuu ahaa foreign investment badan la sameeyo wadamo badan ay noo yimaadaan iyo Mareykanka ba dad maalgashi sameynaya dabadeed oo muxuu ahaa taasina inuu horseedi karta sidoo kale xagga security ga way imi karaan la nagu majeedin jiray amni kaasna way sii xoojin kartaa oo muxuu ahaa dhinaca amniga marka ciidamada la toobaro technology iyo qaabkii security loo yeelanayo waxa laga barana in muxuu ahaa taasina ay sii xoojiso iskaashigii muxuu ahaa xagga difaaca Mareykanka iyo Soomaaliland بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Cabdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolacha shay kubeer kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel
adigoo isticmaalaya hal eber hal Somtel Alemi.